baarlamaanka Puntland oo ku jira kal fadhigoodii 41 fadhigiisii 26 ayaa yeeshay kulan ay ugu arrinsanayeen ka doodista mooshin 16kii bishan xildhibaano kor u dhaafaya 20 ay ka gudbiyeen qandaraaska shirkadda DP World ee degmada magaalada Boosaaso. Xogayaha guud ee golaha shacabka Puntland Cali Axmed Saalax ayaa ugu horreyn mudanayaasha ka hor akhriyay mooshinkan iyo qodobada xildhibaanadu cuskadeen. Kadib markii shirkaddii Global Port Service ama waxay u soo gaabiyeen FZE ay ka soo bixi weyday heshiiskii ballaarinta iyo dhismaha Boosaaso oo u dhigayay in shirkaddu dekedda dhismaheeda iyo ballaarinteeda bilowdo marka lagu wareejiyo muddo 2 sano ah gudahoodna ku dhammaystirto, isla markaana ku maalgelinayso lacag dhan 336 milyan oo dollar, iyadoo ka dhigaysa 2 weji sanadka koowaad inay ku dhisayso 136 milyan oo dollar, sanadka labaadna 200 milyan oo dollar. Ilaa iyo haddana ma jirto wax qalab iyo dhisma ah oo ay keentay iyo wax shaqo ah ballaarin ah oo ay bilowday muddo sanad iyo wax dheer ah. Sidaa darteed, heshiiskii dowladda Puntland la gashay 6-dii bishii 4-aad 2017 waxaa jabisay shirkadda Global Port Service sida uu qorayo heshiiskii ay galeen dowladda Puntland iyo shirkadda Global Port Service qodobada shanaad oo ah ballaarinta dekedda, qodobka 26-aad oo ah joojinta xadgudub shirkadda iyo farqooyinkooda kala duwan iyo jadwallada kala duwan 2-aad ilaa 6-aad. Waxaana soo jeedinaynaa in dekedda Boosaaso lagu soo cesho gacanta wasaaradda dekedaha Puntland maadaama ay isaga shaqaystay dekedda Boosaaso waxa ay ka qab maadaama ay iskaga shaqaysteen dekedda Boosaaso waxay ka qabteen aysan jirin shirkadda Global Port. Intaas kadib, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa baarlamaanka ka codsaday inay gacantaag ugu codeeyaan gudbidda mooshinkan iyo in kale, waxaana mooshinkan gudbiddiisa u codeeyay 10 xildhibaan iyadoo ay 23 kalena ka hor yimaadeen halka tiro kalena ay ka aamuseen. Waxaana sidaasi lagu laalay mooshinkii ka dhanahaa shirkadda DP World ee lagu wareejiyey degmada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hubi waa 10 mar dhiga yaa diiday جامع عيسى محمود ستار تي في جرو.